إلهي بقى هذا السلف ما أنا ولا سن زمان أخيار تقييمها أي طلع يهرب ملك الدين أكيد وكان ليف كان وكنس دقوا واي بس وش يجين لكن هو يقول أشي سيد أكسون تهين وأنت بس هو الربيع طبعا كأكتوبر وإن لبرا عروت لبرا لغة تربية لو شيئا الربيع طبعا كأكتوبر ومركي ugu horeysay ee la soo saaray calanka buluugga ah ee aad arkaysaan waa markii ugu horeysay xilligii daakhiliga 1904 calanka buluugga ah ee la geeyay qaramada midoobay la geeyay waa calanka maanta aan harsanayn waxaan rabnaa marka in shacabka Soomaaliyeed caruurtan la baro lagu tarbiyeeyo loo sheego faa'iidada iyo quruxda iyo wanaagga uu leeyahay calanka Soomaaliya waa astaanta lagu garto qof kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogin waxaa isweydiin leh oo isweydiin leh dadka ku nool waqooyi galbeed anigu ma dhaho Soomaaliland laanahu waa magacyada gumeysiga uu baxshay marka waxaa gobolada sidii jiray Togdheef Awdal waqooyi galbeed sidaasaa dhihi jiray marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay awdu waa ogsoon yihiin bataasku og yihiin laakiin de ciyaalka yararka oo ay qalsteen Muuse Biise iyo Adna ay qalsteen iyo Faysal Cali Waraabe waxaan rabaa inay arrintaas iyadaa ay ogaadaan oo aan la qaldin caruurta aan la qaldin calanka buluugga ah 1904 waa kii la geeyey qaramada midoobay 26 جون 6 كيلو دواء عليك بلوغ كود لولي لو بدك قبلها كرة عادي لكن على سدح مدبلة ما بجرين داخلين وحي الصومال الوسي مقع الصومال الوسي مقع قار الوسي مركا وين تاس اي اغادان صعبك اخير وقوي قلبين على كان سدح المدبلة عقاركي عدانكي قدودك له ما بجرين لما اقول calanka soomaaliya lagu gartay 1904 la soo saaray 12 oktoobar oo maanta kale ah ayaa la soo saaray marka waxaa la rabaa ha noo sheegaan iyagu 26 juun calankii ay soo qaadeen ay koonfur keeneen midabkiisa noo sheegaan suuqa ha noo sheegaan marka waxa weeye waxaas wax kama jiraan weyn soomaali waa mid sidaasaa midnimadu ahayd dad gaar ah oo dan gaar ah wato adna oo hay-adda Kristina u shaqeysa Faysal Cali Waraabe tuug iska ah tuug iska oo la yaqaano oo lacagtii mashruucii faanool ay ku maqan tahay dalka ka cararay inta lacagtaas lacay cararay iyo Muuse Biixiyo Dilaa iska ahoo ninkaas bay hofarka iska ahoo inuu dhul dhaco hadda waxa ka dhacay warka Sadiis inta blog la dhacay ulaa la dhacay waxaa sal dhacay islaamaha u yahay dhulkii dowladda إنا لله وإنا إليه راجعون لما يهون لما كاس إيه لما كان حمر نجوغ أو إير سما لبحي إيه لما كاس واسكو طبيعي عدل وقاد واسكو دون أرى كتابة أيوغر أي ماذا حد الشقي يقولوك كي سما الله أركو باب روح وإنها يدون دعاك إسلام عباد إسا أقول لقو إيسيو إلهي كمس مدينة إنكي يقولوك الله عيو لكوبا وديابسي حق لو وقوي قلبت فأوجه دانو باللغة وفجعيه وقول لي مواقع لكل كيه يقوليه كلا أولدار وقلو كاسكو يلي ومدو سعد قريده وقول لي بيه طب وعب باللغة انت اللي قلسو قد بيه دانا اسكورات كي هي وحال روسو لكتي اسكورات كي اسبتال لدي هي وكالة دي هي وزارة دي هي كوي يلي هرقيس كوي يلي وايو حارون كستا او حمر كفر وزارة كستا او حمر كتال لهرقيس عكوية فرع عكوية لوكي وزارة دولة قد rukii wakaalada isla Soomaaliyeed rukii wasaaradda beeraha rukii xanaanada xoolaha rukii wakaalada ganacsiga rukii wakaalada wasaaradda maaliyadda rukii mataqaan wasaaradda waxbarashada ay wasaarad xagga waxay ku lahayd agaasim ay ku lahayd xafiiska inta laga soo jeestay ya maanta waxay taagan tahay rukii booliska ay degraayeen saraakiisha booliska ee heerada degraayeen in inta dowladdii garacsatay lacag ku yeelato oo Muuse Biixi loo tago leen wariyaha lacagtan kugu leelahana si iyo waqad u qoray lacag ma hayeen
dhulkaas qaata, waa dhulkii booliiska, waataad arkaysaan islaamo masaakiina yaa ka baxa meesha. Markaas islaantuna waa oyeysaa, waxay leedahay mujaahidaan dhalay oo mujaahidkii gooto caddo ku dhisay arkuwaan iyo kuwa xabar jooga isu dabeecadsana anag isku dabeecadba laa ilaaha ila allah maxamed rasuulla. Islaantan waxay tiri wiilkayga mujaahid uu ahaayo gooj cadda ku dhisay tiri yo ku jihaadayo gooj cadda magaalaa joogtay ya waa waxyaabaha aan la yaabno. Hadda ka horna xamar maxaa ka dhacday mataqaan, waa sheekadaas kale xamar ka dhacday. Islaan ayaa xilligii dagaalada anigu adaas w s b u shaqeynaye yaa markii dagaaladu ay shabaabkii cabdillaahi yuusuf iyo xilligiisa laysdilaayey yay qaxday oo ceesh biyaha aaday. Markaasa ahaye meesha anagoo marka dadka tirakoobeyna yaan dada meesha ku arkay eeda seeta ma fiicantan labad hayaxaya kasoo qaxdeen, waxaan kasoo qaxday tiri xamarjiid waaba xaafadeeda eriya xaggee degradeen, waxay tiri dhinacaas shusho laamiga sodon ka xaggeysa haye guriga aad kasoo qaxday waan nuucay aan iskeeda. Markaas wallahi eedo maaqaan cabirkiise waa un guri weyn oo dhex kadhisaa weeye oo korontofinta waxyeeda maaqaale cabirka taa mataqaan, waxaan mar guriga midinkaa iska lahaa. Markaas tiri maye wiilkayga curudka ah oo jabhadaha la socday ayaa guriga noo qabtay, haye gurigii aawi marka wiilkii ma joogaa ma nool yahay, maye wiilku wuu shishiidayo dagaalkii maxaakiimtu ku shishid oo maxaakiimtu ahay wuxuu ka tirsanaa culimada, culimada waa waa gurigii gurigii wiilkii gurigii bilaqada ahay ee islaantu mataqaana loo qabtay. Waxay leedahay wiilkii bilaqada qabtay waa shahiidow ahaayo wuxuu ku dhintay maxkamadii, waa nin shiiwa nin guri islaamiyeed qabsada ugu bilaqa ah. Haddana waqooyi waxaa ka jirta maanta islaamiya banaanbaxay waxaa arkaa islaandhahaysa annaga mujaahidiinta baan lahayo guriga kan annagaa degareeno wiilkaygana gooja cadda ku dhintay ku shahiiday, wiilkayga gooja cadda iyo ku shahiiday waa yaabay. Labadaas cidood nimayow irir soomaali dhoobadooda isku meel laga qaado, dhoobada irir soomaali isku meel laga qaado inay mujaahidnimo beena iyo guri islaameed la qabsado iyo mujaahidaan ahay la yidhaahdo iyo kii guriga qabsado xaalad ku qabsa inuu yidhaahdo mataqaana mujaahidaan ahay iyo kitaabo beena iyo dhul la booba, wallaahi billaahi salaah labadaas cidood waqooyi kuwa degan iyo kuwa meeshan degan stes hal xabo isdoorshaan ma laha. Islaanta anigu xalay aan fiirsahayay wallaahi kama caloxmoon, waxaan ugu caloxmoon waayo waxay tahay filinkaasoo rasmi ahaan aan xamar ku daawada aniga waa ku daawada, bal ninkan gooja cadda ku dhintay magaalaha joogta gooja cadda uu ku shahiidayo mase asaa gardarnaayo dhul islaam intay yimid dad masaakiina ku leehay inaa lilaahi wa inaa ilayh. Markaasaan wey waa mujaahid waa shahiida inaa lilaahi wa inaa ilayh raajicuun. Intaas horta waa xaggan ugu baxayaa waxaan leeyahay reer gado, reer gado anigu warka idinku badin maayaa hal waraa idin leeyahay bes, hal waraa idin leeyahay kor wax idinkugu sheeg, hoos idinkugu sheeg, dhinac idinkugu sheegnay, dadab idinkugu sheegnay, luuqluuq idinkugu sheegnay, dhan walba idinkugu sheegnay, weli halkaa taagantii waa idinkugu soo celiyaa. Hebelaa la magacaabay, hebelaa guddoomi loo magacaabay, warqadaa la magacaabay, war waxaan idin leeyahay gobolkaa idinkaa iska leh axmed madoobe wax idin magacaabi karo, idinkaa wax magacaaba kartii nin shan kilomitr ku xareysan waxuu idin magacaabi kara lama arko. Waxaan idin leeyahay warqado girgiran soo qaata oo idinkuna hebelaa magacaaban iska dhex deegaanka waa deegaankiin, idinkaad u magacaabataan deegaanka madax ka noqonaayo cid kale madax ka noqon mayso. Waxaan idin leeyahay marka garta awooddiina garta dandamadiina garta dhulka inaad leedihiinna garta intaasaa idin sheegaani ka badan idin sheegi maayo inaad dhulka leedihiin awooddiina awooddiina garta hoos usu fiirsa deegaanka inaad leedihiin hoos usu fiirsa qofka aad rabtiin inaad idinku magacaabo kartiin fikir idinka idinka soo go-ay inuu yahay inaad magacaabataan allah idinku tusiyo. Laakiin axmed aa wax soo magacaabay waqada soo gelgiray warqado gelgiran soo qaatay idinkuna meeshaa madbacadaa ku taalle soo daabacda qorqorta anna waa magacaabadha aniga xasawili sooma saacaddan laga bilaabo waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha gobolka jubbada hoose magaalo madaxa Kismaayo gobolka anigu musharax waa saacaddan laga bilaabo. Haddii ilaahay raali ka dhigana mar dhow
garbahaari shir aan ku qaban doonaa oo aan ku soo bandhigi doono waxqabadka haddii la ii magacaabo gobolka jubbada hoose wixii aan qaban doono. Magacaabitaankana waxaan ka rabaa keliya dadka deegaanka, anigu qad axmidoo kama rabo dadka deegaanka inay magacaabaan rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Wada salaama dhammaan barnaamijka hala shargareeyo meel kastaa joogtaan, hala shargareeyo.